isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tuudhe Dr. Aadan Maxamuud Yuusuf ayaa kala wareegay hay'adda khayriga ee Samtrak DC cisbitaal ay ka hirgelisay degmada Duruqso oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee ku teedsan xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya la wadaagto. Cisbitaalkan ay ka hirgelisay hay'adda Samtrak degmadani ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybaha bukaan jiifka, qaybta kalkaaliyeyaasha caafimaadka, qolalka dhakhtarka iyo sidoo kaleeto farmasi. Furitaanka xaruntan caafimaad ee degmada Duruqso ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay Ibrahim Macni Shugru Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Samtrak iyo sidoo kale injineer Xuseen Maxamuud Xantulle oo ah injineerka dhisay dhismahani. تتقدم هيئة سمتراك لتدوير الإنسان ونيابة عن شعب أرض الصومال بوافر الشكر والتقدير إلى دولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بالهلال الأحمر الإماراتي وذلك لما تقدمه من عون الإنسان وافرا شاملا لأساس العمل الإنشائي والتنمية وبهذه المناسبة فإننا نفتتح اليوم وبتاريخ 17 إبريل 2020 الموافق 24 شعبان 1441 هجرية عيادة سما العين بمنطقة الدرقسي الواقعة والواقعة بإقليم توكدير في أرض الصومال، حيث أنه سيستفيد من خدمات هذه العيادة ما يقارب من 17,000 أسرة إن شاء الله. ونتمنى لكل الشعب الإماراتي وشيوخه الكرام السعادة والهنا، وحفظكم المولى عز وجل من كل شر وبلاء. بسم الله، السلام عليكم رمان ضد كميشي سوقي ما خيارته. ومشروع عافمات ودخترة وأنا وأنا هاي إنجنير كي صمت راق وقوة وكيل كهاد اسمها أنا كده ده علينا اسمه في عانو سمينو دختر كان سي لوغا شغيسيو أو ينوغو شغيو ودقان كوغو شغيو إن دولد iyo shicibba gacmaha la isku qabsado. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Duruqsi Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale Farxaan Ibraahin Abukar oo xogeeyaha fulinta degmada Duruqsi, waxaana hay'adda Samtrak uga mahad celiyeen dhismaha mashruucan khayriga ee cisbitaalka ahee. Dhakhtarkan oo baahi weyn aan u qabnay way hirgelisay hay'adda Samtrak iyo wasaaradda caafimaadka oo ballan qaaday markii hore markii halkaa imankuu taagan yahay marayso inay la wareegto, hadday tahay shaqaale, hadday tahay maxaan ku dhahday qalabayn, haddaan unahay anagu deegaanka doorkaanu leenahay waa inaanu ilaashanno, waa in siduu u shaqayn lahaa dhakhtarkii aanu ka shaqayno, doorkaygana diyaar baan u nahay. Halkan waxaan maanta joognaa cisbitaalkii cusbaa ee degmada Duruqsi ee ay noo dhistay hay-adda la yiraahdo Samtrak. Waxaanu leenahay hay'adda Samtrak iyo injineerka dhisay aad iyo aad ugu mahadnaqayna, maadaama uu inaga baahidaa qabna ay dadaal sameeyeen, noo hawlgaleen. Injineerkuna xil gaara isii sii saaray guriga quruxda badan leh qalabkiisa yaallo uu naloo dhisay. Waxaan ku codsaynaa isuduwaha cusub Aadan Maxamed Yuusuf iyo isuduwaha ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer qaranba in iyaguna ay intee ka dhiman ay dhammaystiraan, waayo halkan xad bay ku taalla. Waa meel dadkeenu 200 kilomitir buu naga xiga koonfur, burcana 130 kilomitir bay noo jirtaa xadka intaa leeyo. Dadka intaa in leeyo ku nool hooyada ku umusha meel imika noo jirta 200 kilomitir, 130 kilomitirna la wadayo 350 kilomitir dhiigbaxa meel dawo waan xanaanaa ahayn oo serif sayra ahayn kama jiro dhulka qof dhiig looga shubo wax kale weyn. Marka waxaan ku codsanaynaa in naloof in cisbitaalka laga shaqeysiiyo. Ugu dambeyntii, Dr. Aadan Maxamuud Yuusuf isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Tuudhe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay xaruntan caafimaad u leedahay dadka kala duwan ee deegaanadani, isagoona sidoo kale hay'adda Samtrak uga mahad celiyo dhismaha xaruntan caafimaadka. Waxaana isuduwuhu ballan qaaday inay ka howlgelayaan ka shaqeysiinta xaruntani. Waxaanu la wareegnay cisbitaalkan maanta nala ku wareejiyey oo aanu kala wareegnay injineeradii dhisay iyo mas-uuliyiintii degmada Duruqsi iyo hay-addii hawsha iyo kharashka oo bixisay. Marka annagu waxaanu ku tala jirnaa inaanu idinku ballan qaadno inaan wixii dadaal ah
حقا أما الدواء هاتو أما الشقالة هاتو أما وحي هذو باعتان إنه إذا كهول قلنا وحي مكتم بيا إذن كنا داتهين كان عصتادا تقمى دا ترقسي إيو دا شعب كتشوغا بإنه إذن كلفتو دو أنقلا هول قشان وحي آد إذن كو دنعين آد كاقبان كرتان آد نقلا قبطان مركاسي أينو وحي نبا أينو كعنكلي ودا نغنو وين نسكاشنا oo wixii aynu qaban karno degmadan aynu qabanaa isku sawid xoriyo xaruntan caafimaad ee hay'adda khayrga ee Samtrak DC ka hirgelisay.